تايوان ايا لغو قبتا لدى دهر جيسا مناسبة ده دان او ايكا قيب غلين وزير كوزاري دهر مها ديبادة دل کا جمهورية سومالي لان داك تر كايد سفير کا كا تايوان وفرية دل جمهورية دا سومالي لان حل دبانك سعودية غلايا شقاران کا ساتو مودان ايا مرتشرف غلو او كاكل قيبها بلشدة اقو يهان کا دل ايا او غوري محاها الكاسي کا هادلي سومالي hambalyo diiran udiray shacabweynaha iyo dalka taiwan geesta kalena waxaa isaguo halkaasi ka hadlay aln c low oo ah safiirka u fadhiya dowlada taiwan dalkan jamhuuriyadda somalilan waxaanu ka warramay dimuqraadiyadda iyo halganka dheer ay usoo gashay dalka taiwan sidoo kalena waxaa uu ku dheeraaday xidhiirka labada dal ee somalilan iyo taiwan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkan jamhuuriyadda somalilan doar ciise kayd maxamed ugu horeyn waxa uu hambaliyo diiran u diray dowladda iyo dadka jamhuuriyadda taiwan iyadu maanta u dabaaldegaysay xuska sanadguuradeeda madaxbanaanida boqol iyo saddex iyo tobnaad taasi oo lagu qabtay magaalada hargeysa wasiirku ugu horeyn waxa uu u hambaliyeeyey qarannimada boqoliyosaddex iyo tobanjirsate ee dalkaasi To celebrate the National Day of the Republic of China and Taiwan. On behalf of the government and the people of the Republic of Somaliland, I extend our warmest congratulations to the government and people of Taiwan on this joyous occasion as they mark the 113th year of their proud nation. dhinaca kale wasiirku waxaa uu sheegay inaan maanta loo dabaaldegaynin in ay dowladda taiwan tahay dowlad adkaysi iyo dimuquraadiyad ay ka hana qaaday oo keliya balse dhinaca kalena loo dabaaldegayo xidhiirhka xoogaysta ee ka dhexeeya labada dal ee somalilan iyo taiwan kaasi oo ku dhisan qiimeyn iyo qadarin islamarkaana dhexalsiiyey labada dowladood in ay ka wada shaqeeyaan waxyaabo badan oo ay dantooda ku jirto Taiwan's remarkable achievement as a resilient and democratic nation but also the strong and growing friendship between Taiwan and Somaliland our relationship founded on mutual respect shared values and a commitment to progress

dr ciise kayd wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda jamhuuriyadda somalilan waxauu intaasi ku daray in dowladda taywan ay somalilan meelo muhiima ka caawisay taasi oo ay muuqato ayuu yidi waxtarka iyo horumarka laga sameeyey sida qeybaha kale ah i c t-ga waxbarashada beeraha security iyo meelo kale oo uu sheegay in ay muhiim utahay qarankan jamhuuriyada somalilan taasi oo ka muuqato ayuu yidhi qeybaha kala duwan ee dalka jamhuuriyadda somalilan For the collaboration we enjoy across a wide array of sectors, from ICT and education to agriculture and security, Taiwan's contributions are helping to drive progress in key areas that are vital to our nation's development.

geesta kalena safiirka u fadhiya dalka taiwan caasimadda somalilan ee hargeysa ambasador allan silu ayaa ka warramay ahmiyadda ay maalintan u leedahay qaranka iyo shacbiga dalkaasi taiwan sidoo kalena waxa uu ku dheeraaday halgankii ay u soo mareen dimuqraadiyadda isago oo sheegay in ay maanta dalka taiwaan ay ku noolaanayaan nabad iyo horumar waara kaasi oo ku salaysan dimuqraadiyad the grorious era of taiwan s democracy has arrived We believe that democracy is our common language and freedom is our common objective. Democracy and freedom constitute the fundamental and the common values that connect Taiwan to the international. Ambassador, in a